أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قدعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راودتن يوسف عن نفسه قلن حاشا لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حسحس الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. قال أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين، ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. وما أبرئ نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلص لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض، إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كانوا حوكب الابن يا آيات خنتنات oo suuratu yuusuf kamida waxaanu ku soo dhex jirnay qisadii ajeebka ahayday nabiyullaahi yuusuf maraaxishii uu soo marayay iyo maaratay imtixaanaadkii ilaahay subxaanahu wa ta'aala u qadaray oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ku barbaarinayay ayaanu ku soo dhex jirnay. Waa marka nabiyullaahi yuusuf loogu yimiday hooyadii ninkii boqorka ahay uu arkay tacbiirkeedii inuu sameeyo, waana uu sameeyay. markaas waata u dhahay waxaad beeranaysiina u dhahay 7 sano oo israac raac oo xariirahoo barwaaqaad heshiin weye. markaasi badarahood heshiin sawulkaa looga tagaa ayuu dhahay, laga bixinin ilaa wax yarood cunaysiin mooyaane. 7 kabacdina waxaa imaa doona 7 oo dhibaato badan oo abaara, oo wixii aad hormarsateen cunaayo 7 kaloosana wixii aad soo tabcateen lagu dhammaynaayo ilaa wax yar mooyaane waxaad kaydaysanaysiin ah mooye. markaas ka bacdina waxaa imaan doona 7 abaarta sanad, dadka loo gargaaro roob la helo, oo dadku markaasi waxyaabihii ay samaysan jireen oo markaasi khamradi iyo wax badan waxyaabahaas markaasi ay samaysaan ayaa imaanaysa. sidaas ayaa markaasi uu dhahay. marka sidaas markii uu dhahay waxa weeye arintaas wuxuu ku soo jawaabayaa xabsiga dhexdiisa markii loogu tagay oo weli asagii markaasi uu xabisan yahay ayaa markaas halkaas uu ku soo jawaabaya. marka hadda arintaas wixii ka dambeeyay ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inoo sheegaya. Ilaahay wuxuu yiri subxaanahu wa ta'aala, wa qaala al-maliku, boqorkii wuxuu yiri, boqorkii rayaan ahay oo markaas masarxa ku maayay. boqorku hadalkaan markii uu leeyahay waa markii rasuulkii loo diray, ninkii asaga saaqigiisa ahay oo loo diray, markii arintan uu ka soo sheegay oo u khabray ru'yadii ta'wiilkeedii ayaa boqorku waxa uu jeclaaday inuu asagu uu la kulmo ninka noocaas. waana markaasi nabiyullaahi yuusuf farajkiisa uu imaanayo. wa qaala al-maliku, boqorku wuxuu yiri u dhahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala, ii tuuni ila kaalaya bihi ay biladii, waxaad ii keentiina uu leeyahay markaasi ay biladii cabbaraha, ninka ru'yadan cabbiraha lay keena u dhahay asagu hadda garasho saas iyo xataa maaragtay uma sii laha. maxaa yeele ninkan boqorka weli waxa weeye khabarka nabi yuusuf ma uusan gaarin, ilaa nin markaasi meesha lagu addoonsanayo ayuu ahay. ciddii markaasi addoonsanaysay ayaan arrintan ku samaysay. markaasu wuxuu dhahay u dhahay Ilaahay, ii tuuni ila kaalaya bihi midkan cabbiray ru'yada halay keeno. waa la baxay markaasa xabsigii loogu yimid. haddana إلهي وحوري سبحانه وتعالى، فلما قرتي جاءه أويم إذا الرسول رسولك إلا صادري أو كضل بين وصابحه. فلما قرتي جاء الرسول كيلا صادري أويم إذا هو نبي الله يوسف ودلبه للخروج يا ماشا وجهت إنا وبحنا وكضل بي. قال وحوري مركز أصول نبي الله يوسف وقصدايه بري أهان شدي سأرنتان لوحري
inuu beri ka yahay cadeynaya oo marka horta asbaabta meeshaana u yimiday inuu beri ka yahay inuu cadeeyo doonaayo oo inuu saaxadiisa inuu dhahiro oo rabo haddana markaasi uu ogaado in la xabisay oo dulmi lagu xabisayne inuu cadeeyo uu ogaado oo boqorkuna uu ogaado ayaa waxa uu yiri Nabiyullaahi Yuusuf ninkii loo soo diro waxa uu ku dhahay irji u laabo u dhahay ilaa rabbika sayidkaagu u laabo fas'aluhu ka su'aal ma baalu niswati naagihi xaalkoodu waxa uu yahay allaatii naagaha soo qadacna googooyey aydiyahunna gacmahooda googooyey arrintaas naagahaas waxa weeye hal su'aalo ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala waa u dhahay nabiyullaahi yuusuf irji ilaa rabbika u laaba sayidkaaga u laabaniyahu fas'aluhu kana su'aal ma baalu niswati ma xaalu niswati weeye naagihii xaalkoodu waxa uu yahay allaatii naagaha soo qadacna aydiyahunna gacmahooda googooyey marka hadda ina rabbii ayuu dhahay sayidkaygu ayuu dhahay bikaydihina naagahaas dhagartooda caliimun mid ku cilmi la weeye ina rabbii rabbiga hadda isticmaalkoodu waxa uu ahay markaasi sayidkay ka wadaan marka nabigusu waxa uu dhahay ina rabbii sayidkaygu bikaydihina naagahaas dhagartooda caliimun mid ku cilmi la waaye hadda waxa uu ula jeedadiisu tahay ninka casiiska ahay naagtiisii oo gurigeeda joogo Sulaykha ahayd oo dhibaatada ayadu bilowday waxa uuna ka wadaa inuu isishaad uu sameeyo inuu markaasi uu tuso ninkan inuu dhagartooda uu og yahay waxaa suurtagal ahayd ee culimada qaarkood rabbigaygaas wuxuu ula jeedaa ilaa Allah buu ula jeedaaba oo hadalkiisu waa tafdiil ilaa Allahi subxaanahu wa tacaala ilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu arrintiisa u bandhigayaa weliba sidaas tafsiir aad iyo aad loogu badan yahay waaye laftirkeeda markuu sidaas dhahay ninkii waa soo laabtay oo nabi yuusuf waa ka soo tegay xabsigii ka soo bax markii hore kama soo bax waxa uu rabaa marka inuu ka faa'iideysto maqaamkiisana ay uu soo daahiro ninkii waa soo laabta marka markaasuu boqorkii u sheegay ninkaasu sidaasuu leeyahay uu dhahay boqorkii markaasi boqorkii dhamaayo carada haysta weeye naagihii oo dhamo isugu yeeraalay naagahana markaasi waxaa la socota naagtii fidnadu ka bilaabato Sulaykha ahayd markaasuu naagihii oo dhammaantooda ula hadlay hadda culimmadu waxay yidhaahdaan hadda si gaara isla naagtan uma sheegin oo khidaabka markaasi naagtii iyada aheeday waxay samaysay boorku naagtaas la warsada ma dhihin ee waxa uu dhahay naagaha dhammo iska camimay wuxuu saas ugu camimaa la yidhi astur oo markaas asturaayo waay maxaa yeelay dadka ambiyada ilaahay iyo dadka abraartaahu waxay mar walba ku dadaalaan inay wax asturaan ayay ku dadaalaan ee falleexada ma jecla naagihii barqorkii markuu isu keenay waa warsanayaa markaan qaala wuxuu yidhi ilaahay ninkii boqorka ahay maa khadbukunna sha'nigiinu muxuu ahaayow dhahay id waati raawatunna aad dalbayseen yuusufa yuusuf can nafsii naftiisa aad ka dalbayseen hadda meeshaan waxaa noogu caddaanaya naag walba inay ayada laftirkeedu nafteeday u raadisaa horu soo marnayo asarti ay aheeday naag walba ayada nafteeda markaasi u raadisay marka waxa weeye waxaa meesha ku cad inaysan arrintaasu naagtaas kaliya ahayn laakiin ayadu fidnada ay bilowday marka waxa uu dhahay boqorkii maa khadbukunna sha'nigiinu see ahay id waqti raawatunna aad ka dalbayseen yuusufa yuusuf can nafsii naftiisa aad ka dalbayseen waa ka wada hal wajatunna minhu mayran ilaykunna ma waxaad ka aragtay inuu idin soo iilanayo oo markaasi aad soo jiida karaysiin mase arrintu say aheeda hadalkaasuu ku dhaha marka ilaahay wuxuu yidhi qulna waxay yidhaahdeen haweenkii naagihii waxay yidhaahdeen xaashaa lilaah ilaahay xumaan ka nasahan maa calimnaa kuma ogina yidhaahdeen calayhi yuusuf min suuin xumaan kuma ogin annaga xaashaa lilaahi yidhaahdeen ilaahay xumaan ka nasahan maa calimnaa kuma ogin calayhi yuusuf min suuin xumaan annagu kuma ogin wax xumaano oo aan ku sheegi karno ilaa hadda markaa runtii ay gaarta waa la iswarsanayaa yuusufna markaasi waa loo baahan yahay nabiyullaahi yuusuf wax xumaano oon markaasi aan ku ognaa ma jirto ayay yidhaahdeen waa hadasha markaasi ninka casiiska ahay haweentiisi oo dhibaatadan ayadu bilowday qaalad waxay tiri u dhahay alla subxaanahu wa tacaala imra'atu lcasiisi ninka casiiska ahay naagtiisi al aana hadda ayaa xashasqa alxaqu xaq ou caddaaday hadda xaqi cad yahay ilaa arrinta in iyada lagu jeeda waa ogtahaye ana aniga ayaa raawatuu ka dalbay tiri can nafsii naftiisa anaa ka dalbay wa innahu isaguna la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya u ka mid yihi bal naag dhagarteeda iyo isbeddelkeeda maalin walba nooc warahay ku hadlaysaa oo waxay shalay iska beri yeeshay
waxa weeye shay ku cad inay iska bir yeelayso oo haddana ay ogtahay mar kalena ay dhici karayso inay haddana sii sheegto waxa weeye meel loogu hagaaga malaha marka arintan qiraal ayay ka wadaa xaqa ay qiranayso arintana waxa la yiri waxa ku xambaaran la yiri nabiyullah yusuf waxa weeye janibkeeda waa ilaalshay maxay yeele markuu hadlayo wuxuu dhahay ma baalu niswati laati qadacna aydiyahuna naagihii gacmahooda googooyay bal xaalkoodu muxuu yahay alla su-aalo ee hadda ma dhihin naagti heblaaheed ma uusan dhihin maxaa yeele fidnada dhammaanteedna ayada ayay ka dhalatay ka timiday marka sida markaasi waxa weeye ou asaguba uusan hadda si bayaana iyada uu sheegin ayay waxaa keentay inay dembiga ay ixtiraafto oy dembigeedi qarato oo dembigu ayada inuu ka yimiday inay timaado marka haddii wax la asturo oo wax la dhowro si markaasi kaleentood ayaa lagu helayaa laakiin qofka haddii markaasi waxa weeye la biijiyo horay maaragtay wax kasta laysaga tuuro waa sii cararayaa markaas marka qaalad wuxay tiri ou dhe ilaahay imra'atu lcasiisi ninka casiiska ahay haweentiisi alaana hadda ayaa xashasa alxaqu xaqi cadaaday tiri wallaxa weeye haddaana runta sheega ahe anaa aniga ayaa raawatuu ka dalbay tiri yuusuf can nafsii naftiisa anaa ka dalbay wa innahu isaguna la min asaadiqiina kuwa runta sheegaaya ayuu ka mid yahay maalinta horena maxay dhahaysa markaasi oo ninkii markaasi ay ku dhahaysay waa markaasi nafteeda markay aragtay ayay markaasi waxa weeye aada i aada isu biri yeeshay oo markaasi waxa weeye saaxadeeda markaasay biri yeelaysay ilaa hadalkeedii markii hore ay sheegtane inay markaasi ayadu dembiilo tawaaba ku cadaaday waatay dhahaysa maa jazaau man araada biahlika suu-an ilaa an yusjana ow cadaabun aliimun waatay dhahaysay iyadoo markaasi qaawan oo iyadoo sidaasa oo markaasi bursanaysa markii la arkay qof ahalkaaga la doonaayo xumaan xaalkiisu muxuu yahay waa in la xabisaa waa in cadaab waxaasay sheegaysa haddana halka arrinta heerkaanay soo istaagtay sanooyinka bacdina waaye arrintan bacda sanawaad waaye sanawaad badan waaye dhowr iyo toban sana xataa lagu sheego ayaa arrintii markaasa kiiskaanusaan kusoo baxay marka sidaas ayay markaasay tidhi wa innahu la min asaadiqiin oo waxay markaasi hiya raawadanii can nafsii markuu isagu dhahaayay naftayda ayaa iga raadisay waxa weeye run ayuu ku sheegayay tidhi marka nabiyullaahi yuusuf arrintaas ayuu markaasuu ka khabray wauna dhahay sidaas daalika kaasuu dhahay marka macnaha mushaaru ileyhi waxa weeye dalabulbaraa'ati weeye beri ahaanshadan aan dalbaayo anugu markaan hadda beri ahaanshada aan raada u dhahay nabiyullaahi yuusuf liyaclama inuu ogaado weeye ninka casiiska oo gurigiisa joogay annii anigu lam akhunhu inaanan khiyaanaynin ahalkiisa bilqaybi qayb xaal uu ku sugan yahay aanan khiyaanaynin waxaa marka saaxadayda aan u guri yeelaayo sida hadda waxa weeye ninkaasu marka horene innahu rabbii axsana mathwaaya innahu laa yuflixu adaalimu hatuu naagta ku dhahay oo aniga ninkaasu sayidkayga weeye meel fiican u idejiyey ahalkiisa ma khiyaanayo waatuu dhahay hadda warkuna waxa weeye wax badanuu keeni karayaa marka arrintan waxau u samaynaayo ayuu sheegayaa waxau dhahay marka daalika kaas beri ahaanshada aan raadinaayo liyaclama inuu ogaado weeye casiiskii u dhahay zawju sulaykha waaye annii anigu hadda naagtaa magacaan badanaa culimmadu ku sheegaan taariikhda la sheega laakiin hadda magaca ugu mashhuursana sulaykha annii anigu lam akhunhu inaanan khiyaanin waxaa dhacday soomaalida barkeed inay markaasi gabdhaha sulaykha iyo wax ula baxaan waxa weeye dad haddii qof oo macnaha waxaas lagu sheegay isinkiisa in laga leexdaa fiican dad baa maaragtay saas yidhaha wax fiican maaha marka gabdhaha dadku yay isaga bixin sulaykha isaga bixin tafaa'ul wanaagsanaa la doonayaa iyo wa ana allaha alla laa yahdii inuusan hanuuninaynin kaydal khaa'iniina kuwa khaa'iniinta dhagartooda oo dadka khaa'iniinta oo sunaada iyo ciyaala suuqiinta ilaahay subxaanahu watacaala dhagartooda meel marsii maayo weeye ilaahayna dhagartooda toosi maaye yooman maa waxaa ku imaan doona fashil hadday waxa weeye khiyaanadu hadday rag iyo dumar waxay tahaba qofka khaa'inka ah rag iyo dumar waxa uu yahay haddana waxa weeye ciyaala suuqnimada iyo gogoldhaafka iyo saqajaanimada kuwa ku shaqaysta yooman maa waa fashil maayaan hadalkaas markuu dhahay haddana nabiyullaahi yuusuf ilaahay u tawaaducay asagoo markaasi asagu naftiisa xataa naftiisa dilaayo inkisaar gelinaayo ayuu wuxuu dhahay wamaa ubariu beri yeeli maayo nafsii naftayda aniguma beri yeelaayo oo hadda nin naftiisu beri ay tahay oo saas iska dhigi maayo laakiin naftiisu waa beri yeeshan tahay oo waa rasuul ilaahay oo macsuuma ee waxa uu ka wadaa waxa weeye tawaaduc ayuu ka wadaa
مراد كنا واب غير كيسة ماشى وانا الله حاليك لا وما أبرئ نفسي وحا وي مركزي جملة حالية شيء محذوفة ضربوا البراءة تي هذا انسو شيء ذلك كاس اي ضربوا البراءة بريء هنشذا ليعلم اني لم اخون بالغيب والحال ما أبرئ انا بري يلين نفسي نفتي انا بري يلين وزلل نفتي انا كبير يلين نفتي اي سنبري لحطه ساس اي مركز وكوضا لكن توالع يكتال لكن هذه مركز الوفوش النفوس تكالو بني آدمك ساس وي او نف مركز لبري يلي كرمجرت معايا لو داي ان النفس نفته داي جنسك نفته جنس النفوس لقوضا نفوس بني آدمك لأمارة وامت فرد بدن ايو داي بسوء حمانت ان النفس نفته ايو داي جنسك النفوس لأمارة وامت فرد بدن كثير الأمر وي بسوء حمانت إلا ما إلا من دول موياني رحم ربي ربي ونحرسو له إلا قف إله ربي يسو ونحرس وإله نفتاس وككوريا موياني نفت جنسي جيدة سدب بضان بنفت ذات حماني فشا بركة وحالة نفت واحدة واي لكن وحي إسكالادة صفادة إسكالادة نفت مدى أقوه الرئيس وحالة إلى أمارة بسوء أيالة لها ومدان هذا مركة ماشان وكشيغة نبي الله يوسف قفك وحي ويريسا شهوات كيس شهوات ويريسا شهوات سو قفك ويرانا يا وح نف ايو ابي ييريسا شهوات سمجرت نفتا سوحايا نفس الكفار والعصاد آليلا المصرين دون نفت امارادا وحاوية او سداسا او قفك وحاوية شهوات ويريسا هدان شهوات ويرانا يسا وحاليلا نفتا قالادا واهي هي ضدك عصادا هو مسلمين لكن عاصيالك او معاصدة دائما نفتو ذا امارالي له لكن مركي إلهي نفتاس أما أرد إلهي هنون أولادونه واعد أيا إلهي أصمينا يا أو فرايا وحفرايا وحنا كرهيبايا مركاس وحي نقول إيسا مركي نفتا واعد إلهي أصمي أو وحنفر وحنا كرهيبا لوام أيا نقول إيسا قرانكا وحاس لمانتو ذي إلهي كشاك لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أعوده إلهي النفط إلهي يقول أرتوه قفك مركا واد دقال إيسا قفك أساس لا دقالة ورمحان محان محيطها نفتي سو لا درير ايا أساق يا نفتي سيا دقاشا إلي شيء دنبي أم بس شيء شهوات إنا يخورتو أيه دقال كل جرتا مركا ميشا سوحاك بلابان ايا نفتي سينو لجهادو إلهي إنو أصوتو بكينو وحيابها خلافك وكلاب أرنتاس مركا يكبادتو مدبادان قوضو نفتي سوحي نقون إسا مضمئن نفتي سهير كاليسي مريح داني نفت قني نقون إسا هو ساكنا او مركز قلها يا قدرك الهي خالق اهي نقنيسا يا احكام تعالى تاسي نقنيسا مركز الهي حقيسا وحي كهليسا درجه مركز او مضمئنه مركز غارتو الهي عدويه عدايال سيسميال او ربانيه يا ديف اي هليسا وحو ده الهي واتو ده يا ايتها النفس المضمئنه مد لي روايه نفيه او مارتيا مضمئنة ده آمنه ارجع إلى ربك راضية مخلية فادخلي في عبادي وادخلي جنة مدليه دون واي وربك آقا أولا أبو أدو كرالية أدو رالية رالنا لقائيه أدو من كيغ ووناس جملة دو ده قال جنة ده قال لي مقام كاسوحي إلى مقام الواصلين إذا هن علماء عارفين ته وعاكلوا إلى هذا مركز مقام الصائرين والدها برك النفط هيرر بي مرئيسا مركز هيرر كاسي مرئيسا قفك مرك نفتي سو أما رأيتها قف مصيبة هي سواها لكن أسوأ تصالو كوضه جنس النفوس أيوك هذا يا وهذا هي مركز إن ربي ربي جاي يقول هاي إلا ما رحم ربي مركو هاي قف إلهي دور ما هي قف إلهي دوري أيا نفتي سو أما رذا كفكناي إن ربي ربي جاي وأيوك هاي نبي الله يوسف غفور عليه لافوي رحيم عليه حريصوي ربي جاي يقول وغفور رحيم أيوك هذا الكاس مركو يري إلهي وحور سبحانه وتعالى وقال الملك بقرك وحو دهي ائتوني إلك علي به يوسف أستخلص أن أخلص لنفسي نفتي ده ووحوي لكان الله كانوا كاليقي أيان مركز أيان أخالي نقنيا بقرك ريان ابن الوليد هاي وي وعير هذا الكان وحا كاني مرك النبي الله يوسف دير الجديس بنان كي أصاب حضي oo waxa uu haystay cid laga helay ay san jirin ayuu hadalkaan markaas u dhahay markii la keenay ayaa markaas uu hadalka kaliye
marka wuxuu dhahayow dhilaahi waqaal al maliku boqorki wuxuu yiri ituuni ila kaalaya bi yusuf astakhlisu an ugooni yeelay way af soomaaliga li nafsi nafteed aj'aluhu khalisan li duna shariki nawda nafteeda u khalisaya cid kale nan la jirimayso markaas waa la doona marka markii waxyaabahan boqor kortiisa laga cadiyay naagii oo warsaday warka saas nooday ayaa la doonay markaasaa waxaa la yiri xabsigu ku jira ayar ayar ma ku baxay u leeyahay ilaan maanta waxa way tiisa weysa intaa soo dhibaataana waa soo mariyay waxaa la yidhi markaa waxaa markii loo taa ajibil maligaale boqorka ajiib markaasuu istaagay dadkii xabsiga ku jira ayuu sagootiyey markaasuu u duceeyey waa qubaystay dhar qurux badan ayuu xirtay kabacdi ayuu markaa soo baxay boqorka u galay waxaa la sheegay ducada uu ku ducaystay waxaa ka mid aheday allaahuma cadif calayhim oo dadka waxaan dhihi lahay xabsiga ku jira oo maxaabiista wuxuu ugu duceeyey allaahuma cadif calayhim quluuba alakhyaari uu dhahay ilaahu dadka akhyaarta quluubtooda u jilciyo naxariis ugu abuur dadkan maxaabiista walaa tacum calayhim alakhbaar akhbaartana ilaahu ka indha tirin oo dadka haddii xabsi la geliyo akhbaarta iyo waxa jira say u helayaan dadka maxaabiistaahu dadka bannaanka jooga xagga akhbaarta iyo waddanka waxa ka jira waa ka ogaal badan yihiin sida waxay akhbaarta u helaan dadkan kaleo xataa bannaanka jooga aysan u helayn waa wax la og yahay laakiin arrintaas ducadii nabiyullaahi yuusuf waaye nabi yuusuf ayaa saas maalintay ugu duceeyey inaysan akhbaarta markaasi aysan ka indha la'aan marka waa baxay waa qubaystay dhar fiican uu gaysay markii uu xabsiga ka baxay albaabka xabsiga ayuu halkudhigyaalow ku qoray halkudhigyadaas waxaa ka mid ahay wuxuu yidhi haadaa baytulbuluuqa u dhahay xabsi waa dhib badan yahay kanu waxa u dhahay waa guriga lagu qaangaaro u dhahay waa qabru laxyaa dadka noonool qabrigoodii weeye maxaa yeele xabsi markaa ku jirto qof nool oo qabri ku jiroo kalaa tahay wa shamaatatu lacdaai cadowguna waxau ku farxa waaye markii maanta lagu xiro xabsi lagu geliyo waxaad kala baraysaa qofkii saaxiibkaaga iyo qofkii cadowgaaga cadowgaagu marka waa ku farxayahoo waxa weeye marka ilaan cadowsidiisaba waxa uu soo baxaa markaad dhibaato gasho wa tajrubatu lasdiqaai u dhahay dadka saaxiibadana meesha lagu jarribo waayo oo lagu kala barto ilaa saaxiibka sidiisaba waxaa la bartaa waqtigii xilli dhibaato iyo ay dhacda ayaa la bartaa marka qofku marka uu xabsi galo waxau baranayaa qofka saaxiibka dadow isdhahaya saaxiibaa tiinoo way isku fiican meelna kaaga hari maayaan ayuu waxau arkayaa wax jira inaysan ahayn dadow isdhahaya dadkan waxba saasa kuuma ahanne waxau arkayaa inay dadkuwa ugu dhow oo ugu danqasho badan oo ugu dhibaato badan inayhiin waa la kala baxaa maantaas laakiin intau qofku bannaanka joogo u caadigiisa iska yahay dadka ma kala garanaayo afartaas halku dhigyo ayuu xabsiga albaabkiisa uu ku qoray markuu ka tegaayo haadaa baytulbuluuqa u dhah qofkii xabsi galaah wax badan uu ogaanaya uusan hadda adduunyada ogeyn wa qabru laxyaai u dhah dadka noonool qabrigiisa waay wa shamaatatu lacdaai cadowyaashu meeshay ku farxaan waay wa tajrubatu lasdiqaa u dhah saaxiibada meesha lagu kala barto xaqiiqa waaye taas wax la jarribay waaye nin kasta oo waxa weeye xabsi galay arrintaas si fiican u fahamsan yahay laakiin qofkii a xabsi gelinoo bannaankan iska jooga wax jira war ka mahaayo waa iska caadi un qofkaasu marka haddii alla yidhaahdo casharkeenna dambe ayaanu halkan ka bilaabi doonaa maadaama hadda waxa weeye aynu ku dhex jirno waqtigina uu naga sii dhammaanayo insha allahu tacaala casharkeenna dambe halkan ka bilaabaynaa casharkeenna markaa intaasuu ku egyahay wallaahi subxaanahu wa tacala aclam wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu